run cusub lagu magacaabo Secret Beauty Salon oo ah goob casri ah oo loogu talagalay qurxinta haweenka ayaa laga furay magaalada Hargeysa waxana hirgeliyay wariye Safiya Nuux Sheekh oo ka tirsan telefishinka caalamiga ah oo Cable TV waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah bahda warbaahinta gaar ahaan hablaha kala duwan ee ka hawlgala telefishinada afka Soomaaliga ku hadla waxana hadaladoodii ka mid ahaa waxaanu caawa aan u anqalayna oo ka soo qayb galay xaflada koofeer aad iyo aad u qurux badan oo runtii aswaydiinaysan koofeerka haddii aad intana wariyay iyo meel isugu timid aad aragtaan kala koofeerka wariyay un baa furtay waxaan filayaa way naga dhinnayd meelihii aanu ku hagaajisanaynay isugu imanaynay lagu qurxinay madama TV soo fadhisano Safiya Nuux ayaa u fikirtay oo maskaxdeeda ka shaqaysiisay kadibna waxay garatay in ay Secret Coffer ama Secret Beauty Salon ay noo furto sirtu hadda waa Secret bay ku jirtaa iyo quruxda iyo waliba koofeerka Safiya mushtaq ka waran imika markii hore iyo imika quruxda difrankeed in dhaxay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay furitaanka meherada meherad ganacsiga cusub ee furatay walaashay Safiya Nuux Sheekh wax laga yaabaa inaan tamay kaabkeeda ama design-ka ama qaabka uu soo labisatay inay dadweynu isweydiin jireen talo qaabkan makeup loogu soo mariyay maqaab iyaga u gaaraba waxaan filayaa qaarkiin badan hadaba inaad imika isweydiin doontaan sidan ayaa ugu fikiray fikradan cusub ayaa u keenay hablaha wariyasha Safiya Nuux Sheekh ayaa fikirkaasi in badan maskaxdeeda uu ka dhex guuxayay caawana ka dhabaysay inay hablaha fikirkaasi u hirgeliso si markaasi wax iyaga u gaara waa dhammaanba hablaha laakiin majority-ga hablaha saxaafadda ee warbaahinta ayaa xoog la saari doonaa walow aan inta kale hablaha kale ee ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba ee la soo dhaweynayo Safiya aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan cid kasta oo iman doonta Secret Beauty Salon aad iyo aad baan u mahadsantiin marka hore waxaan u hambalyeynayaa walaashay Safiya Nuux oo caawa keentay fikirkan ah in gabdhaha wariyasha iyo guud ahaan hablaha Soomaaliland amba ku sugan magaalada Hargeysa ay u furto koofeerkan casriga ah marka hore waxaan leeyahay ilaahay ha ku barakeeyo walaalo businesska cusub aad bilowday markii hore sagalay media home baa laynagu ogaa balse imika xaggii ganacsigana waynu ku soo biirnay waxaan leenahay qolyihii hore ee ganacsiga hore ugu jiray inantahana loo soo dhaweeyo baan leenahay sidoo kale sagalay waxaan oran lahaa dhammaan hablaha ku sugan magaalada Hargeysa amba miidiyahaadan amba hablaha kaleba ha ahaadaan waxaa la oran jiray in isna bay ka shidan tahay hadda Safiya Safiya ayay ka shidan tahay iyo Secret Coffer bay ka shidan tahay hambalya ayaan leeyahay walaalo gabagabadiina waxa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradan cusub ee Secret Beauty Salon Safiya Nuux Sheekh waxaana hadaladeedii ka mid ahaa aad baan u salaamayaa guud ahaan dadkiiga la qayb qaatay sagale waxaan idinku bishaareynayaa maadaama tahay garab taagantiin inuu businesskani noqon doono kii koobaad kii labaadna sanadkan gudihiisa insha Allah aan inoo furi doono hablaha aad baan u soo dhaweynaynaa sida sagal sheegtay adeegadan bixinayna waxaa ka mid ah damniinka wajid mayrista wajiyada finkii waxaas ka soo baxeen waxaa kaloo idin haynaa massage-kii waxaad ka helsan xinnihii oo casriya makeup-kii oo kii u dambeeyay ee kala marsanayay hablaha iga aad baan u salaamayaa bahda Home Cable TV ka tirsanay si sharafta mudan iyaguna ay soo sharfay Allah idin sharfa baan leeyahay qof kasta oo gacan ka geystay ama hadal igu dhiirigelinayna waxaan leeyahay jazaakallahu alf khair walaal aad baan u mahadsantiin